هدبا وزير العصب ومجعابي رئيس الوزراء حكومة الصومالية مدن حسن علي قير كلاه وزير أريمه الدبدة جناسي أريمه جودها تاريخ ذو كوبان وحينو دياري تفترها تلفشن كقرن كصوماليات فيصل موسى محمد وزير أريمه الدبدة الصومالية مدن أحمد عيسى عود وحاول رشي سنة كي كون سجال بغلشان يكون تنكي إيرك وحبرشا وحا وكسو قاتا مهركا كواد إجامعة وحا وكقاتي Concordia University Montreal waxbarashada masterka ayuu ka diyaariyay Institute of Peace and Security ee dalka Ethiopia masraawad waxa uu diyaariyay shahaadada PhD candidate Sudan gaar ahaan jaamacadda Sudan University of Science and Technology shaqooyinka ambassador awad waxa kamid aha waxa uu soo noqday sargaal ka tirsan qaramada midoobay sanadihii 2005 ilaa 2015 dhamaadkeedii waxa uu sidoo kale ka soo shaqeeyay dalka Suudaan isagoo ka mid ah saraakiishii loo diray gobolka Darfur sanadkii 2016 wixii ka dambeeyay waxa uu ahaa safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Mareykanka 4 Janaayo ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mudane Ahmed Ciise Awad kadib wareegta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Geyre Mudane Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu ku dhashay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud sanadkii 1970-kii. Waxbarashadiisa dhexe ee sare ee aasaasiga waxa uu ku soo qaatay magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Waxa uu ka baxay jaamacadda Gaheer shahaadada masterka ayuu ka diyaariyay Newcastle University ee dalka UK. Waxa uu ka soo shaqeeyay Master Sabriye 80-meedii wasaaradda hawlaha guud iyo wakaaladda hindisaha qaranka 1994-kii waxa uu ka soo shaqeeyay waaxda bay'ada ee ururka midowga Afrika xaruntiisu tahay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia iyo hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP 4 Janaayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu dhashay sanadkii 1970-kii waxa uu ku dhashay magaalada Ceere Gaabe ee gobolka Sool waxbarashadiisa Maareeye waxa uu bartay cilmiga maamulka iyo ganacsiga waxa uu ka gaaray shahaadada master degree sidoo kale waxa uu bartay oo uu diploma ka qaatay macadka lagu barto xiriirka caalamiga iyo sidoo kale macad lagu barto maamulka iyo maaraynta waa qoraa buugta uu qoray waxa ugu caansan buugga weyn ee uu ku ururiyay shuruucdii Soomaaliya ee lagu magacaabo Fundamental Laws and Regulation Somalia Sensi 1960-kii waa magaca buugga uu qoray shaqooyinkiisii dhinaca siyaasadda muddo dheer ayuu soo ahaa ganacsada Soomaaliyeed siyaasadda Soomaaliya waxa uu ku soo biiray sanadkii 2000 waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii ku meelgaarka ahaa ee lagu dhisay magaalada Carti ee dalka Djibouti ilaa iyo hadda waa mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka waxa uu noqday wasiirkii warfaafinta sanadihii u dhaxeeyay 2005 ilaa 2007 waxa uu soo noqday wasiirkii dib u heshiisiinta iyo jaaliidaha waxa uu sidoo kale noqday wasiirkii shaqada shaqaalaha iyo arrimaha bulshada sanadihii u dhaxeeyay 2009 iyo 2010 waxa uu mar kale noqday wasiirkii warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska sanadihii u dhaxeeyay 2015 iyo 2017 bilowgeedii 4 Janaayo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Geyre ayaa u magacaabay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye